madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa shirka madasha wada tashiga heerka qaran soo xiray isagoona ka warbixiyay muddadii uu socday shirka iyo go'aanada la gaaray waxaana shirka madasha wada tashiga heerka qaran lagu magacaabay guddi amni ah uu madaxweynaha soomaaliya guddoomiye u yahay sidoo kale waxaa shirka madasha wada tashiga heerka qaran goobjoog ka ahaa madaxda maamul goboleedyada puntland koonfur galbeed jubbaland iyadoona uu halkaasi ka maqnaa madaxweynaha maamul goboleedka galmudug wixii kale oo soo baxaay markay soo baxaan waxaa la dhinaa laakiin amuurihii doorashada u baahneen hadday tahay miisaaniyadii doorashada hadday tahay daafkii doorashada hadday tahay hay-adihii iyo maxaamudaa wixii doorashada ka shaqeynaayo guddiyadii iyo dhammaan guddigaas xalinta khilaafaadka oo dal akhrinaya ayaa ugu dambeeyey haddii ay tahay meel walba wax kasta oo diyaar garow ah oo doorashadaasi loogu diyaar garoobay inay dhacdo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadooda oo gacmaha ishaysto xukuumadda federaalka ana iyo dowlad goboleedyada oo gacmaha ishaysto ayaa sameeyey waa diyaar dadka soomaaliyeed ha ku kalsoonaadaan dowladdooda ha isku kalsoonaada ayaga hana u diyaar garoobaano muxuu ahaay inay tagaan goobahaas cabsida iyo shakiga iyo waxaan aan aad iyo aad u yarayn odayaasha soomaaliyeed ee sharafta badan ee ka tirsan 135 oday waxaan mar kale kula dardaarmayaa iyaguna in ay firfircooni dheeri ah iyo dadaal dheeri ay muujiyaan oo ay doorkooda ka soo baxaan haddii odayaashu doorkooda ka soo baxaan oo guddiyadu doorkooda ay ka soo baxaan oo dowlad goboleedyadu ay doorkooda qaataan oo dowladda federaalka doorka ay leedahay ay qaadato oo beesha caalamkuna doorkeeda qaadato howlahaas ilaahay idinkiis waxay u dhacaysaa doorashadu si sahlan oo aad iyo aad oo muxuu aad u sahlan marka waa kalacadihii iskuma darna cid kasta doorkeeday leedahay dalkan jamhuuriyadda soomaaliya mar hore ayaa go-aan la gaaray in uu dal federaal ah noqdo uu soo noqday inta dhimanna ilaahay idinkiis waa la dhammaystirayaa doorashadanina dalka dantiisa ku jirta sumcadda ummadda soomaaliyeed ee magaca soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliya ku jirta dadka soomaaliyeed waxaan mar kale ugu baaqayaa dhammaan inay u istaagaan in ay fududeeyaan qabsoomidda doorashooyinka ay qabsoomayaan sida si ugu sahlan oo ugu dhib yar oo ugu qurux badan muxuu ahaay inay u qabsoomaan waxaan rabaa in kalsooni buuxda ay qaadaan dadka soomaaliyeed ajanda gaara oo qof kaleeyah ama maamul gaara uu leeyahay ama muxuu ahaay hay-ad gaara oo dowladda ka tirsan ay ka leedahay doorashooyinka ma jiraan oo aan ka ahayn doorasho soomaaliyeed oo waqtigeeda inay dhacdo si nadiifa oo hufan oo maxaan ku yidhahda daah furan oo maxaan ku yidhahda loo sameeyey hay-adahaas oo dhan oon siyaasad shaqo ku lahayn guddiyada doorashooyinka siyaasad shaqo kuma laha kuwa xalinta khilaafaadka sidoo kale siyaasad shaqo kuma laha maxaan ku yidhahda dowlad goboleedyada jira hadda oo dhisanba ayagu way dhisan yihiin maamulkoodii waa u dhisan yahay baarlamaankoodii qabaa xukuumadoodii qabaa waxaa la dhisaya ee lasugu tegaya ee lasu keenaya waa kii dhexe oo naga wada dhexeeyay dadko dhan ka wada dhexeeyay dabcan qof walba hoggaanka ugu fiican xildhibaanka ugu fiican ugu wadanisan ugu daacadsan ugu dal jecel in lasoo doortaan rana wax intaas ka duwan oo gaarana qof qof lahaan kara ma jirto xildhibaan qof lahaan kara iyo koox lahaan karta ma jirto qofka soomaaliga mar walba qof muwaadina oo nadiifa waay kalsoonidaas inaan qabno marka baarlamaankii aan soo dooranayna waa baarlamaankii federaalka ah oo ka dhexeeyey maxaan ku yidhahaa dalka soomaaliya dhan oo aan rabno inaan u dhiibno talada dalka muddada 4 sano ee dambe ah
أن صوح لنا ضد في عن أن صوح لنا السنة ضيف أو في عن عن صوح لنا يينا المحوكة هاي لاب لاب إيه كلا شكل واحد زيانا نقل هدي قال لي هذا آدي آد أيام وقرصونا هاي إن أي سنة سحون عدونا وحكو استقو فوضينا يا دور شاس إلى السنة ضيفة أو ليبران أو لعدنا دولة الفدرالكا جودة هانتي تسيح ودنتا هي أدين ديانا يويه مركز دفك الصومالية بحاربا إن هي تاسكو قرصونا هذا الساس آتا. Would like to say one word on behalf of the NLF to our colleagues, international partners. We would like to appreciate the role that international partners have been playing during the throughout the state building program of Somalia that was existing for the last 16 years, and particularly in the last 4 years that Somalia has been federating itself, that Somalia has been preparing itself for the elections. The role of the international community has always been prominent, and they have been always, and still they are with us. I was just saying right now that everything has been set. The independent electoral instruments, particularly the committees at the federal level, at the regional level, at the dispute resolution level, has been set. These are not political entities, they're technical entities who are in charge to implement the electoral process in the best possible manner, transparently, credibly, and nationwide, without any prejudice. I would like the Somali people to have the confidence that their government, in collaboration and with the support of international partners, is implementing the electoral process in a manner that is very transparent. We want the next state or government that's coming to this country must be one that has the full confidence of the Somali people. So anything that dents or dims the confidence of the people will be avoided very clearly. But all we need now is the support and the confidence of the Somali people. The NLF will remain seated on this matter until the last day that we will have a new parliament in place. Any issue that arises will continue to be resolved through consensus, through dialogue, through convincing each other at the national level and at the regional and lower level. I have the full confidence that the elections will take place at their right time. No more one day for the elections. Whatever makes that elections happen at the predetermined time, according to the timetable that had been set earlier, the government of Somalia and the NLF will do. The NLF will remain available anytime to meet together anywhere in Somalia to again promote whatever necessary interventions that are needed for the smooth running of the elections. Other than that, I would like again to send my appreciation to the international partners who always have been with us. Both our international partners, our Somali citizens, we will appeal to them to bear with the NLF and the Somali government on implementing the timely electoral process. I thank you.